kusoo dhawaada chart session-keena sidaan ku baranay darsigii hore ee candle formation-ka. Suuqu waxa uu leeyahay laba candle oo kala ah buy iyo sell. Candle-ka buy-ga ahi waxa uu ka furmaa qiimo hoose oo waxaan soo gaabinaynaa open price. Waxa uuna ku xirmaa qiimo sare oo aan soo gaabinayno close price. Ready? Waa halka ay ku jirto lacagta ugu badan ee buyerska. Halkani oo week ah waxaa lagu magacaabaa qaybta hoose waxaa lagu magacaabaa week. Waa isku day ay sellers isku dayeen inay suuqa markii uu furmay hoos ay u kaxeeyaan balse awoodda buyerska ay ka awood badatay. Taa cagsigeeda halkani waa candle sell ah. Sellersku waxay ka furmaan qiimo sare oo halkaas ayaa waxay u tahay open price. Halkani hoosena waxay u tahay close price. Close price. Waa ready. Waa halka ay ku jirto lacagta ugu badan ee sellerska. Aqliyada ka dambeysa candle-ka samaysinkiisu waxa ay tahay candle-ka marka uu yahay sell waxa uu ka furmaa qiimo sare. Marka uu furmo buyers ayaa isku day inay kor geeyaan waa la soo celiyaa ilaa wuxuu tagaa qiimihii ugu hooseeyay kadibna waa laga sii celiyaa oo halkaas ayaa lagu xiraa. Candle-ka sell-ka ay saas ayuu ku samaysmaa. Candle-ka buy-ga ahina waxaa laga furaa qiimo hoose maadaama suuqa loo rabo in qiimo sare la geeyo. Sellers ayaa isku daya inay suuqa hoos u kaxeeyaan. Awoodda buyersku ayaa aad u xoogan. Meesha ugu sareysa markuu tagana halkaas ayuu ku xirmaa. Waxaa dhacda mararka qaar in candle-ku uu sidan uusan u samaysmin. Waxa uu u samaysmi karaa sidan oo kaleeto. Tusaale candle-ka sell-ka ahi in uu halkan kasoo furmo asagoo wax week ah aana samaysan. Sababtoo ah no week waxa ay tilmaamaysaa in suuqani wax buyers oo kor u kaxeeya aysan jirin. Oo mararka qaar waxaa dhacda candle kaleeto oo buy ahna inuu halkan kasoo furmo asna wax week ah uusan ka tegin oo labadooduba ay noqdaan kuwa garba siman oo maxaa la yiraahdaa wax week ah aan ka tegin. Taasoo tilmaamaysa in awoodda sellerska iyo buyerskuba inta ay isku mid ay ka ahaayeen. Candle-ka markuu samaysmaayo waxa uu lahaan karaa dhowr waji. Tusaale haddaan ka bilaabno candle-ka buy-ga ahi. Tusaale candle-ka buy haddaan ka bilaabno buy-gu wuxuu ka furmaa qiimo hoose qiimo sare ayuu tagaa. Waxaa dhacda inuu sameeyo gap up oo mid kale halkaas uu usii boodo halka uu boodo oo meeshaan waxaa ka samaysma wax lagu magacaabo gap up. Halkaas waxaa ka samaysma gap up ayaa ka samaysma. Candle-ka sell-kan asna waa la mid halkaas ayuu kasoo furmaa. Waxaa sidoo kaleeto uu samaystaa gap down. Candle kaleeto ayaana halkaas kasii furma oo halkaas waxa uu ku sameeyaa wax lagu magacaabo gap down. Waxaa dhacda mararka qaar in candle-ka uu sameeyo maxaa la yiraahdaa qiimo isku mid ahna inuu ka furmo. Way dhacdaa sidan oo kaleeto in halkii uu ku xirmo midkii hore uu kan kalena uu ka furmo. Sidaana way dhacdaa. Sidaana way dhacdaa. Okay. Aqliyada ka dambeysa marka waa sida xitaa mararka qaar candle-kan oo gap down ka sameeyay waxaa laga yaabaa in uu halkaas gadaal inta aado uu halkan ka furmo ayadana way dhacdaa. Uu gadaal u boodo halkaas uu kasoo furmo inta soo aadana sometimes way dhacdaa. Waya marka chart session-keena ayaan aadaynaa kadibna waxaan ka tusi doonaa sida market-ka ay uga shaqeeyaan. Wayahay sida ujeedaan okay USD JPY ayaan joognaa. Sida halkan aad ugu jeedid candle markay samaysmayaan hadda candle-kan hadda socdo kaleeto waa buy waxa uu ka furmay halkan waxa uuna aaday dhankaas sare. Wax week ah hoose kama tegin sidoo kale korna wax week ah kama tegin. Waxay tilmaamaysaa in awood sellers oo hoos u jiida in suuqan aysan ku jirin. Sidaa darteed buyerska ayaa ku xoogan marka loo fiiriyo candle-kan. Candle-ka midkii ka horreeyay waxa uu halkan ayuu ka furmay sellers ayaa hoos geeyay oo isku dayay inay hoos u riixaan. Kadib waa laga soo celiyay suuq waxaa la geeyay meeshii ugu sareysay kadibna halkan ayaa lagu xiray. Okay hadda suuqan kaleeto aan fiirinina
halkan waxaa ujeedaa candle xoogan oo wax week aan ka tegin iyo candleka labadan candle waxay ka furmeen labadan candle baadiyadoodu ay saaran yihiin oo candleka sellka waxa uu ka furmay halka uu candlekii kale uu ku xirmay tan waxay tilmaamaysaa strong sellers awoodda sellersku inay aad u badan tahay maadaama hal candle oo buy ah halkan aan ku haysano oo ujeeda 1 2 3 4 5 6 candle oo sell ah waxaa buyers ka ah 1 2 3 iyo midkan oo socdo oo wuxuu ku dhamaanaa wili aysan cadeen okay halkan haddaad fiirisid labadan candle wax week ah kama tegin taasoo la micno ah tusaalihii aan soo qaadanay midkan ahaa hadda midkan waa sell iyo buy laakiin cagsigiisa waaye okay candlekan halkan ayuu ku xirmay cafwan midka kale kor u boodo marka midka kale wax yar kor u boodo ujeedaa midka kale kor u boodo midka kale marka halkaas waxaa ku jiro gaab ku jiro okay gaab kale taan fiirinaynaa okay gap up waaye gap up gap field kana fiirinaa okay halkan saa ugu jeediin halkan waxaa ku jira halkaas waxaa ku jira gap down candle ku jira oo candlekan waxa baa uga qaato waxay tahay in gap downkaas la buuxinayo ogaas halkaas aan jeclaynaa kusoo gabagabeeyo